hogamiyaha jabhada magaalada Laascaan oday xarunta gobolka Sool Mr. Firdhiye ayaa si xun loogu baxdilay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland halkaasii oo lagu caleemaysaarayay Saciid Cabdullaahi Dani oo markale maamulkaasi dib loogu doortay Firdhiye oo filayay in loo soo dhaweynayo sida uu heerka sareysa ayaa maamuskiisa iyo meeqaamkiisa hoos loo dhigay waxana uu kala kulmay caleemaysaarka badiba madaxda Soomaaliya kulmiyay arrimo lama filaan ah oo hankiisa hoos u dhigay haddaba maxay tahay sababta Puntland ay u baahdishay hoggaamiyaha jabhada magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool iyadoo dhinaca kalena shacabka Laascaan oo iyo taleex laga tusaayo inay yihiin maamul madax bannaan warbixintan ayaynu ku falaqaynayna hoggaamiyaha jabhada magaalada Laascaan oo ka arrimiyay labada degmo ayaa si xun loogu baxdilay caleemaysaarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo markale dib u soo noqday Saciid Cabdullaahi Dani oo markii uu doorashada u sharaxnaa ku warsheegtay inuu gobolka Sool qayb ka mid ah xurayay sida oo kalena Puntland gacanteeda soo geliyay ayaa caleemaysaarkiisa uu kulmiyay badiba madaxda Soomaaliya marka laga reebo xubno tiro kooban oo ka cudur dartay hase yeeshee Cabdulqaadir Firdhiye ayaa isaguna halkaasi dalbaday in lagu casimo sida ila wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqal helaysa ay sheegayaan Puntland ayaana waxay ula macaamishay sidii gudoomiye gobol hab maamuuska loo soo dhaweeyay iyo sida oo kale halka uu ka fariisanayay xafladda ayaa meeqaamkeeda hoos loo dhigay sida oo kale iyadoo shacabka la tusaayo in ay yihiin maamulka madax bannaan Puntland arrimaha la yaab kale ayay ka mid ahayd markii Cabdulqaadir Firdhiye lagu soo dhaweeyay goobta hadalka hase yeeshee waxa ka sii la yaab badnayd markii uu ka hadlay arrimo aan loo fadhiyin lagana filayn dadkuna ay ku dhigabarjoobeen waxana uu isla goobtaasi ka cadeeyay fashilka iyo bahdilaada uu kala kulmay maamul goboleedka Puntland isaga oo sheegay in si meeqaamkeedu hooseeyo loo qaabilay loona soo dhaweeyay si meeqaamkeedu hooseeyo oo uu saluugsan yahay arrintaasi Firdhiye iyo garaadada magaalada Laascaan oo dowladda Itoobiya ay ku amartay inay la hadlaan Soomaaliland sida oo kalena ka mid noqdaan ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay hadalla cadeynaya inay dowladda Itoobiya cadaadis ku saartay inay tallaabada qaadaan waxana koob ka ahaa hadalladii arrintaasi dabeedda keenay badda uun yaa laga hadlina dhulka la kala goynayana ha laga hadlo ayuu ku darsaday khudbadiisa haddaba bahdilaada hoggaamiyaha jabhada magaalada Laascaan oo iyo hoos u dhigista meeqaamkiisa maxay uga dan leedahay maamul goboleedka Puntland Garoowe damiciida oo aan qarsoonayn ayaa ah inay u arrimiso taleex iyo Laascaan oo maadaama oo ay ku jiraan khariirada ay iyagu sameysteen waxana ay doonayaan deegaanadani inay hayb ahaan ku raacaan sida ay uga qayb qaateen diriirta halkaasi ka socotay muddadii sanadka ahayd ee Soomaaliland iyo u dhaxaysay deegaamadaasi Puntland ayaa sida ay marar badan sheegtay nafi iyo maalba u soo hurtay sidii ay Soomaaliland uga saari lahayd deegaamadaasi waqtigan xaadirka ah ay ka arrimiso jabhada magaalada Laascaan waxana uu aaminsan yahay madaxweyne Dani oo dib loo doortay mar kale in deegaamadaasi Puntland si toosa u hoos tagaan sida oo kalena Firdhiye uu yahay gudoomiyaha magaalada Laascaan oo xarunta gobolka Sool maamul goboleedka Puntland ku metela meeqaam intaasi ka sarreeyana uma ogola maadaama oo ujeeddada iyo hadafka Puntland ay ahayd deegaamada tan inay hoos yimaadaan 2007 oo ay gacantooda ka baxeen ayaa waxa ay mar kale ciidamo maamul goboleedka Puntland ka tirsani Laascaan oo yimaadeen sanadkii 2023 oo Soomaaliland iyo sida oo kale huwanta dirir xoogani ay dhex martay diriirtan oo maamul goboleedka Puntland calanka u siday ayaa waxa ujeeddadiisu ahayd sidii deegaamadaasi uga mid noqon lahaayeen mar dhabana Garoowe ma dhiirigelinayso maamul ay Laascaan u yeelato oo ka madax bannaan iyada sababaha Firdhiye hoos loogu dhigay meeqaamkiisa ayaa ah meesha uu isla joogo iyo micnaha uu Puntland ka leeyahay ayaa ah laba kala fog hase yeeshee ahmiyadaasi oo dhan waxa ka dhigaya halbacaad lagu lisay deegaankan oo ku jira soodinta Soomaaliland